شركة كسعودة مجال هذا دوسمريب عاصمة الدولة جولات كجل مدو إسلامر كان أول حياة مذا حدا دولة فدرال كصومالية هي مذا حدا دولة جولات هذا ذلك أي أحمد لوجه هذا ليه أرمى بدن أول حرة دور شوين كذلك يدو قار كم ده الشعب كصومالية يكون ذلك يو ذلك قربها أي سود وين شركة إسلامر كان لحد لي مهمة سكوت نازل يو كتلنتا دن تجود ذلك أنا قارك تيجي عبد العزيز عليها حاجة هان waxaan qaba in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah marka ma aha qasab in wadan koodan laga qabto laakiin markii hore xildhibaanka waxa soo xulay 2020 haddana waxa soo xulay in ka badan hadii la helo oo meeshii ay hal qof ay ka soo xul lahayeen 2020 hadii ay soo xulaan 1000 ama 2000 cod uu ku soo baxo waa la qaban karaan aan aaminsanahay Cabdirsaaq Cali Dibitaati waxaan arkayaa shirkadda Soomaaliyeed ka socdo oo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe u socdo inuu ku soo dhamaado is-afgarad iyo wax lagu wada heshiisay yahay xilliyada doorashada oo ka harsan muddo xileedkii madaxweynaha dawladda dhexe iyo baarlamaanka shan bilood xilligan ma aaminsanin doorasho qof iyo cod inay dhacayso shirkaas horta waa bogaadinaynaa madaxda halka ugu tagtayna macnaha aad baan ugu faraxsannahay laakiin waxaan rabnaa madaxda in ay soo saaraan wax dhaxalgala oo ummadda soomaaliyeed walaalahooda ay wax u qabtaan meel walba ay soomaali joogto waxa weeye waa la dhibaataysan yahay marka waxaan leenahay madaxda dalkooda iyo dadkooda waa u baahan yihiin waxa weeye waxa uu qabtaana leeyahay shacab hadaanahay waxay noogu jirtaa danta waxay noogu jirtaa doorashada qof iyo cod ah hababtoo ah odayaal dhowr iyo labaatan sano na hortaagna oo lacag ku bixiyo inay iyaga xildhibaan ku noqdaan bas aan hortaagna iyagana waxaan leenahay iyagana xilligood waa qaateen waddankaas kaga taga ah marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ku kulansan magaalada dhuusamareeb inay isku tanaasulaan danta soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed maslaxadda soomaaliyeed inay fiiriyaan dantooda inay ka horumariyaan danta shacabka soomaaliyeed magaalada muqdisho ee caasimadda shacabka ku dhaqan waxay ka dareen celiyeen shirkaasi iyo hanaanka loo maray waxayna soo dhaweeyeen dadaalada ay sameysay maamulka galmudug ee ahaa martigelinta shirkaasi axmed cumar warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho